kabta wajiga looga dhuftay dayax ee sanka kaga dhacday fiidiyowga oo kaliya haddaad arki lahaydeen oo aanan kan arki lahayn marka uu leeyahay oo yaaye dhalinyaro marka xafladda ka soo qayb gashay oo marka wiil dhalinyaro ah يعني دهي أوياي إنه إستغنى دنكيس أوياي كي يرهدو حدادنا نأركي لهين كاسنا أو أتكن كلي أركي لهيدين مركي سنك كابت انت لو غرف تقولك وقرعي وحاد دهي لهيدين ضيح والد دلميي ضيح ويل مسكين ضيح محالة قربا مسكين كابت سنك محالة غرفتي والصوحي والله قاضي وانتي دهي لهيدين لكن وحا إلهي مهديئة سنك كابت انت أنا لو غرف انكهر إن فيديو ضيح لغا دوبي wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada reer Muqdisho ka tirsan oo xafladiisii shidanaya calankiisii lulaya fanaaniintii ku dhex jira iyadoo ilmo dhalinyaro ah oo under 20 la dhihi karo oo yaay dhahaya in adigoo nin weyn oo fanaan oo meesha lagu keenay adigana dhinacaad oo yaay ka tiraahdo wax qurux badan ma aha imise fanaan baa gaariga dushiisa saarnaa dayaxow maxaa kaliga ka takooray maxaad ku keentay oo yaay inaad tiraahdo dulmilow baa tahay haddaad sidaa u naf yar tahay oo sidaa u jilicsan tahay oo kobcaaga san kaaga dhacad aad la suuxayso maxaad u malaynaysaa haddii wejiga feer laga gelin lahaa wuxuu yidhi dilif dhowaa ma doolli baa diyowga qoorta noo geliyey doolligaa markii waxa lagu dhufto hore ka dhinto adduunka ninka ugu dulmiga badan waaya ninkaa dayaxdan mursha ah aniga haddaan fiidiyowga arki lahayn والله ما أنت ودفاعي لها حن إيه مسكينك محل جربها وسيد مسكين هو ما إيه لها سيدان بعد أفرح سنة فنانين تبى تقول حجرتي هي محاكو قل لي أوياي ويل يرى دنيران أوياي ترى هذا أو دنيرة دي حفلتك السوق قريب قال يرى إن تكون ضيعته أظن وينه وهكذا واللو أمسي إذا بالغوية لي سنك ترترب الوير هي فرحد أبغى أسكق هذا ورنيه هو dhalinyaradi qeyrka ah diyaarad ba inta lagu qaaday ciidada ka heesayaan $2 anna bas ba dushiisa ka saaran tahay inta baad isku keenay jooji xifaaltanka dhalinyarada yar yar Allah xifaaltameeda jooji xifaaltanka aad gabdhaha kula jirto ganacsataa noqotay timaad xiirtaa fanaan baa tahay aroosadii baad ka heesaa waxaaga wado jooji dhalinyarada Allah xifaaltamayso oo yahay meelaha la soo istaagin